iyadoo muddooyinka u dambeeyey abaar baahsan ka jirtay gobollada bariga Soomaaliland ayaa waxaa maanta booyada biyaha iyo deeq raashina la gaarsiiyey waabaha afweyne, tiba weyne iyo deegaankeena dhahab oo ka tirsan gobolka Togdheer. Deeqdan booyadaha iyo raashinkan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka abaartu saameysay ee ku dhaqan miyiga gobolka Togdheer. Deeqdan booyadaha iyo raashinkan ayaa waxaa ku deeqay Habla Muxsiniin iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo ka damqaday dhibaatada abaartu ku keentay dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana wareejinta booyadahaasi biyaha iyo deeqda raashinka ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha deegaankaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenkii muxsiniinta ee ku deeqay deeqda raashinka iyo Axmed Cabdi Dhimbiil oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka warbixiyay dhibaatada abaartu u geysatay dadka ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kale deeqda raashinka iyo biyaha. Waxaanay dhammaantood ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliland, guddida abaaraha iyo qurbo joogta deegaankani inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeena ku dhaqan miyiga gobolka Togdheer. Anagoo ah uqaasha iyo odayaasha deegaankan ama degmada Burcaba oo maanta joogna degmadan waabaha, degmadan waabaha sida ka muuqataa waxaa ka muuqataa abaar ba-an oo adeeb huruu yahay. Dadkii reer guuraaga waxnaba ka guureen, waana xoolba ka baxo adeeba ku rooyay agwarkii degan yihiin. Raashinka yaree caawimada ay hablaha ama hooyooyinka xafadda balaas ka soo ururiyeen waa yaabaa mahadle, waa looga mahad celinaya hablaha soo xilqaamay ee ganacsatada iyo hooyooyinka kale. Waxaan leeyahay dumarka kale ee degan magaalada Burco xaafadaheeda degan inayna ku daydaan dood ee maanta inoo soo dhiibeen barasaafka gobolka iyo guddoomiyaha degmada. Wadi gooreysa waa taa la shubayo magaalada keenay afartikan waa dib ugu afartii waanu qadarin hadda la fadhigo. Marka hore waxaan maana alxamdulillah rabbil caalamiin dawladda iyo adeeb ku rooyay dowladda dhexe iyo dowladda gobolka waa way dadaalayaan. Waxaan leenahay dadaalkaasi laba laaba oo soo kordhiya hadda la fadhigo dhibkan waqooyiga laga tagayna waxaa jooga dad dan yaro oo adeeb ku rooyay aan meel loo soco karin xoona wax rasayn adeeb ku rooyay magaalada aanay jirin. Waxaan leeyahay dowladda adeeb ku rooyay hawo soo dadaasho dhibaatada ka dhacday imika wadanka especially dhinaca bariga gobollada bariga waa mid caama waan la qarsan karin oo muuqato weeye. Waxgarad oo dhan inay umuuqato ayaa la doonayay, way muuqatay, way soo cambaxday muddo dheer oo ay imika ka horreysay abaaruhu jireen lagama warhayn. Laakiin marka waxa laga war helay markay noqotay waxaan la qarsan karin ayay noqotay. Marka hore ilaahay waxaynu ka barayna isaga awood inuu raxmad khayr qabayna gaadhsiiyo. Ilaahay ducada yahay naga aqbalo roobdood, ilaahay ducada yahay naga aqbalo raxmad khayr qabayna gaadhi yahayna siiyo. Aan iscaafin, aan isu too, ilaahay toobad keeno. Raashinka halkan yaalla markii aanu bilownay uruurskeeda waxaanu islahayn abaarahan ka jira wadanka waxba kama tari karaysaan iska daayo walaac badan baana galay. Haddana waxaanu ku guulaysanay inaanu ku adkaysanno inaan reer walba nidhaahno biilkii aad adigu ama caruurtaada siinaysay ama cunaysay wax ka mida keen wax yaroo muta aan sabnay ayay noo suurto gashay inaanu suqa keenno raashinka oo na soo daadgureynayay dadka iyo maatada intii hardhay iyo wixii lala soo baxsaday oo qarmuunk halkaa yaalla aanad dibadda u degi karaynin oonad gaadhiga daaqadda dejin karaynin oo neefka la tuurayo qurmay iyo dayaca ka muuqda iyo baahida ka muuqata aad argagaxayso. Dadkaasuna runtii waxa keliya ay u nugul yihiin waxa weeyaan waa biyo iyo cunto. Meeshan waa meel dhulka lagu abaarsaday ee aadka iyo aadka iyo aadka loogu jilicsan yahay ee dadkii xoolaha nool iyo waxaa haystay socon karay inay ka tageen wixii socon kari waayna ay yaallaan. Runtii dad aada u jilicsan baa yaalla magaalada tan iyo magaalooyinka kale aan ku soconnaba. Ilaahay khayr ha siiyo hablo magaalada iska xilqaamay oo raashin soo ururiyey ayaa raashinkooda aan ugu talagalnay inaan magaalooyinka ku soo qaybino oo gaadhsiino. Waxaan kaloo farriin u dirayaa inan kasta oo reer Burco ama magaalo kasta joogta oo Soomaaliland oo naxaysa inay dadkaasi tabaaraysan ee walaalahooda ee xoolihii ka caydhoobay ee maaragtay waxay sheegayaan inay xoolihii xitaa la raray halkii maaragtay la geeyey ay maaragtay ku dhammaadeen. Waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco, ha loo soo gurmado. Waa hablo tiro yar hablaha imika raashinka aanu saddexda magaalo u qaybinay soo bixiyey. Weliba raashinkii badhnoo hadhado aanu meelo kalena sii siirino haddii ilaahay uu ka dhigo. Runtii waxaan leeyahay war ilaahay ha laga baqo, ha laysu naxariisto.
سیدان هر مرکی هر نوگو علیه دولت ده وان آدی آدبانو گو مهندن قیا چون تی دینو مدحوینو کرد واقع حال دوباره این کستو ایگار هر آمارتی او اکید و آنی مارتی داد کو آنی وقتی لوگو تلاگرای آنی هاین وقتی مک آد لوت شبی عیت های آدات کی تلاسی های و حال کلا آمان یا برساب کا قبل کتک داری یا مایر کا یا مارتی گروه بدی مارتی برکه ولگلیی یا گودی ده آبارها آنها تی میگه گونه ها و دو قای آدول کی مرت اساس مکالگو سومیی و هی مرت عوام ده هاگیی یا گونه من به مدتیهن آنها کمر که حال کنن وسوا راشن کن حلو صوروریم بانو حال کن ولاسو کنین آنو کورورینو حس بیاد وان کوچلی نیا هر نوانو شگه اینای چوچیان کامبین کسیاست داد اینای وقتی گیسی چوگن مارکت این داد کن لون حریستو لعه و دل دلگو بیهن ایا لگو رهایسنا یا مل حالگو تو من ایا نیم بکن راشن کی ساق بینه دن و حنگو ریمی بویدیه آنو دلمای ارنتی انتی لدامی نیه یا آنو مارت آنو اتراگن راشن کوین آنو نگاه بسام مرکا دو درخت هلگال شو بیا کوی کرنا عوالا شو بیا دیل های کدیگو آم هان نگه نعید کس تو کهای بگذارن سواره مردیگه هان حالا کام مرول با وی کشته او دختر هذل خیلی داد که خود دکان دیگان لذ وابها تیم وینه یه دیگان که نده هب یا و مهد علی ابله هم حسینی تایسید و کله حلبان احمد عبد دبیل یه عید کس تو کهای بگذارن تابگری تدیق دنی الهی وحین وی دیسی نان حریص خیلی قطع محمد ابله هم صبحی داد که لقد نرى في هذا المكان الذي يجعل من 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 آدی آدم داد کو تبلیغی جای یلان حالیه آکه چبی میشه ایت جمعانه کو دایر لاین یه ای صبحی سه شنبه بودیم های وای گوشت رن افر میل می نوانه گاش بینا افر افر تیکل نشالله ولع عویل بینام نمینا ولگی آبا راشکه نوان سوگاری حبله هوا کوتونی حلبان هوا کوتونی سامع علم سعید کدومی هاین تولدن وابا حکایت لیاین تقدا منطقه سوگار سیسی حافظ دا براساب لاست کویی ونو مهد علين لقينا إلى أيبا مهد لم إلى أيبا ونو مهد علين لقينا نو وانو طب كب الدنيا بحوية كوا الناس قاضي ماشين كا ومدينين أرياد به عينه أنا قلنا ماشى أنت دكان كهيدا تولد تالي أن إن كل كري ويدا أو تالا وأن وحب بحرين أيانو النهاي إلى فتح قيس أيانو النهاي هل كان يلا هريري هيدا أن إلى هاي سافر سانو وقوم هذا قينا وعايزون كده رادت كينا هالكمان تيجي لي رومية غربة إلى هاي قي أصي إلى هاي مهات أصي إلى هاي مهات أصي إلى هاي باكينا إلى هاي بنا كم هذا إلى هاي كانوا ولا بيدون تلاقي and وانو عنا يعذب نوفي عنا لكن أبارة ركاي خليل برا أوران ورك مقالة برا